مدحوينها الصومالية حتى الشيخ محمود اي رئيس الوسارة هاي توبي ابي احمد اياكو كل ما يدلك اطالياني او غيب قليل شير مدح دافر دا كوغباني او دالك اطالياني labadan mas-uul ayaa lagu wadaa inay qodobada ay ka wada hadli doonaan uu u cuslaan doono heshiiska is-afkarada ee dhex maray somalilan iyo etoobiya uga ay helayso shabakadda har wanaagneywus ayaa sheegaya in dhowr jeero hore uu ra-yisal wasaaraha itoobiya uu codsaday inuu kulan la yeesho madaxweynaha soomaaliya balse uu xasan sheekh uu kulan uu la qaato oo ra-isal wasaaraha itoobiya o ku xidhay shuruud ah in marka hore oo itiobiya ka noqoto oo heshiiska ay somalilan la gashay shirkan ay ra-iisal wasaaraha itoobiya iyo madaxweynaha soomaaliya ka qaybgelayaan ayaa ilaa hadda waxaa casuumadiisa aqbalay shan iyo toban madaxweyne iyo sideed ra-iisul wasaare waxaa kale oo jira wakiilo iyaguna ka socda dalaal kale ee afrikan ah iyo wafuud guud ahaan lagu qiyaasay ay toddobaiyo konton wafdi ilaa hadda waxaa la ogayay in madaxda ka qaybgelaysa shir madaxeedkaasi ay ka mid yihiin madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha eritereya iyo ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya ilo ku dhow diblomaasiyiinta qabanqaabada shirka wada waxay sheegeen in mushkiladaha ka haloosan geeska afrika aysan meesha ka marnayn ma cadda sida la doonayo in loo wajaho hasa yeeshay talyaanigu waxa uu ka gaabsanayaa sida ay diblomaasiyiintaasi sheegeen inay culays ku saaro in dalalka geesku ay muranka u dhexeeya inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan waxay intaa ay ku dareenin suurtagalay tahay in talyaanigu u kala dabqaado oo dhinacyada muddada shir madaxeedku socdo ama ay dhici karto in kulamo aan rasmi ahayn ay yeeshaan bacdamaa shirmadaxeedka laga wada qaybgelayo cashisharafna laysku iman doono habeenka axadda taasi oo martiqaadkeeda uu fidiyey madaxweynaha dalka talyaanigu isku soo wada duubo kulankanna xalma loogu heli karaa xiisada cirka isku shareegtay ee ka dhalatay heshiiska badda ee somalilan iyo etoobiya